madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta waxa uu dhinaca koonfureed ee magaalada Galkacyo ee gobolka uu kulan kula yeeshay maamulka labada dhinac ee gobolka iyo odayaasha labada dhinac sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo wasiirka kala tirsan labada dhinac ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa waxaana laga wada hadlayay xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshada guud ahaan iyo ciidamada isku dhafka ah ee loo sameeyey amniga iyo xoojinta nabadgelyada gobolka midoob waxaana halkaasi hadal ka jeediyay odayaasha labada dhinac oo soo dhaweeyay isdhexgalka iyo nabadgelyada sidoo kalena madaxweynaha uga mahadceliyay siimaan leeyahay alxamdulilah horta waayadan fadhiya aan ka qayb gala oon isleeyahay ajara ka socda kana ka jira waa fadhi dulmi lagu sululinayo khayr kana la isku amraayo madaxweynihii galmudugna ma maqna waxaa ka wakiila madaxweynaha Puntland wadogtihii ree Galkacyo waxaan arki jiroo dhegaysan jiray madaxweynayaal isnaqdinaya haddaad maqli weyseen xataa madaxweynayaal isnaqdinayo madaxweynayaashiina israbaan xaggee dagaal ka keenaysaan maxaa u dagaalamaysaan yaa yaqaan lama garan karo waxaan ku leenaa madaxweyne soo dhowow ku soo dhowow madaxtooyadii galmudug odayaasha dhaqanku wax badan bay soo wadeen deesha caalamku qayb bay ka qaadatay taliyayaashu ciidanku qayb bay ka qaateen gudoomiyaasha degmada iyo gudoomiyaasha gobolku qayb bay ka qaateen waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo qaybta nabadda ka qaateen waxay la tahay xafladdaanu waa xaflad qiimo badan ku leh ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkan mudug iyo dadka xafladdan fadhiya labadaba mudane madaxweyne Galkacyo oo midaysan ciidan isku mid ah odayaal isku mid ah dowlad labada dhinac oo isku mid ah dad isku mid ah ku soo dhowow mudane madaxweyne waxaan rajaynayaa arrintaanu annagoo odayaal ahaan ka dhaqan ahaan inaan qayb weyn ka qaadanay gudoomiyaasha gobolka ee galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen halkaasi nabad iyo colaad wixii alla kuu keenana waa waxa la qadaray ilaahay wuxuu inoo qadaray inaan maanta halkan joogno inaan gacmaha ishaysano inaan ciidan samaysanay inaan nabadda ka shaqaynayno oo aynu isku quluubnahay waxaan rabaa mudane madaxweyne keliya waxaan rabaa inaan mahad ballaaran hortaada uga jeediyo odayaasha dhaqanka guddigii isku dhafka ka soo shaqaynayay ciidamada booliiska oo nagala shaqaynayay iyo dhammaan inta nabadda jecel oo sida dadbag u shaqaysa isla qarinaysa waan garan karo inaad hortaada uga mahadceloon raalna aad iyo aad baa u mahadsantiin madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweliid Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay sida loogu baahan yahay in loo xoojiyo amniga iyo kala dambeynta wuxuuna sheegay in dadka Puntland iyo galmudug labadaba looga baahan yahay inay wax walba ka horumariyaan nabadgelyada horumarka iyo wada noolaanshaha aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qiirada leh ee walaaltinimada leh iyo shucuurtan iyo dareenkan wanaagsan oo aad maanta nagu soo dhaweyseen naguna hadasheen aad iyo aad baan runta uga mahadnaqaynaa haddee maymuunna waa sheegtay siciidna waa sheegay galmudug maantana madaxweyne ka xaafa loo sheego waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahadceliyo intii wanaagaan ka soo shaqaysay oo la sheegay badidood maamulka degmada maamulada gobolada dhalinyarada haweenka odayaasha halkaan yimid dhowaan oo ugu horreeya madaxweyne Axmed Ducaale Gallaxaaf taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Warsame Gurud taliya Sicid Deere iyo General Cirro iyo dhammaan anoon wada xusi karin magacyadooda runtii intii ka qayb qaadatay barnaamijka nabadaynta wanaagan badanna maanta aan u jeedno u dhabar adeegay kana shaqeeyey aad iyo aad baa ugu mahadsanyahay waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ciidankan isku dhafka sabab baa loo sameeyey inay wanaag soo kordhiyaan inay nabadgelyo soo kordhiyaan in ay magaalada islaaxeeda ka shaqeeyaan
meel fiican bay marayaan, waa birow. Waxaan rabnaa marka wixii ka dhiman oo imkaaniyaad ah, wixii aanu awoodno sida ugu wanaagsan ayaa runtii isku dayaynaa inaanu u hawlgelino si ay nabadgelyada uga adkaadaan, u xajiyaan, u adkeeyaan. Sidoo kale ciidanka isku dhafka milatariga insha allahu way degi doonaan iyana. Marka gaalkacay runtii sida ay u socoto, hadday u socoto, wanaag bay ku sii siqaysaa, nabadgelyay ku sii siqaysaa, waana cid kastoo ka shaqaynaysana waxba kaa karan mayne, waa la dadaalaynaa, waana ku taageerna insha allah dilaha yiraahdo. Quran Muhammad Abdi, Puntland TV, Galkayo.